شخصه مركو سلا ودغ مرة سيدي هاي بالو ودغ ما ورمادي حينيا نشري شرتي ري عبد الله شري شرتي مركي على خير يا علي ولا غير شري بتشوشين يا نكو دغال كلو كولا دغال ما لو لا دغال ما حدي داو اي سي دايان او اي داو الى ليان او وخي الهي فراي سميان وا تبيريسان حدي داو اي سي داي وايان هبر جالدا غاجيسان دما ودا سكرات كي كوريغود قوري او قادي لايا ودا شان هاي ودا جالان هاي دا هاي ودا القيت هذا اي ودا عيد اي مالو بموسى دغال كغلين هاي اما اي لوود اي دبك لوغو شبهايو حدي اي iyagu ay diideen maxabiista ay qabtaan in ay siday tahay ula dhaqmaan 470 baa laga hayaa 480 waa amar jeclo hadii ay diideen waajib waxa idinku ah garaad hadaa tiin garaadadana waxa leh dagaalka fara ka qaado rag rag ha u jabinina ya rag rag ha u jabinina wiilasha rag ha u jabinina way ka geesisan yihiin oo way ka gobsan yihiin oo way ka dagaalyaansan yihiin ha u jabinina wiilasha ha u lug qabanina waxa daaya iyo shakada dagaalka la baxa ragga saraakiisha ee dagaalka hogaaminaya faraha looga qaada dagaalka ninkii daarooda ee meesha taga ee dagaalka galow ee dhaa ee maxabiis soo qabtay biyaha daarood mati biyaha daarood mati idoor anagu waan isnaqaana anagu maxabiis weligana maana kala qabsanay idoor taariikhda intaan ku noolay wixii iyaga jaalis rasaas ay ka dhammaateen way gowracaan anaguna waa gowracaa kuwa garxayska dhawaaqahayo maxaa kada dhabtaa inaadan kenadiid kusoo qaban doona languageka idoor u garanaya waa inta keliya ninku meesha markuu tagay dhibashu tagay rasaaso hadday ka dhammaato inaad ciid iska horreysiso iyo adoo ridaya inaad dhibato mooye lagu qabto waaba khalad ya ninka daarooda ee nin idoor soo qabtay inaga mid maaha waad maqlaysaan jamaahiirta waad maqlaysaan ragga meesha jooga waad maqlaysaan ragga dhiman haya iyo kuwa garabkiina taagan ee dhiman haya dhiiggooda waa inuu idin diriyo ka dhaawacaya dhawaaqa iyo shabirteeda ka tawaada macaana sii raaci dhammaystir anu saasan idin leeyahay wiilka nin daawaday oo daarood ah oo wiilka la gowracay sida loo gowracahayo daawaday ee soo qabtay ee qori intuu qaatay nin iidoora soo qabta una sabati anaa hadda idin leh ya taas waa inta intaasa kaga gudbaya garadada la gaarsiiyo kuwaad haysaan wiilka marka la gowracahay kuwa la joogay waardiyaha kuwa ay hayaan languageka ninkii fahmay waa fahmaya taan ka gudbo waxay soo hadhay doon kuwa habar yoonise meelaha yaaya ayee buubuule waanu soo garmanay habar yaan isbari baanu nagaashamaan ka nindalamaan ka nimidaayo halooray baan idin dhihi halooray baan idin dhihi shalayna waa talo xubeed maantana waad orod xunta haddaad aaminsan tahay intaad kasoo gurmata gaashaamo in aad dhihi waxaan lahay ree hebel oo waxaanu gelaynaa dagaal oo dhulbaantan ku duulaynaa habriinan xunxunka ahe habar xagoosheed iyo habar muxuu ah waxaan isu tegay anu magacyadooda ma kare odhin iyo helin dagaalkaas yuuna idinla adkaanin yuuna idinla xumaanin yuuna idinla xumaanin waana idin aqaana oo dhubaac markaad ku dhahay calaacalkiin iyo ohintiinna wax idinka ohin badan ma jiro aqoon dheer baynu isu leena maxaad meelaha la taagan tihiin annaga garxadisa dagaalka waa soo galaynaa waa soo galaynaa cadda gudaalaydhaa waa soo galaynaa oo kaalay su-aal baan idin weydiinayaa idoro qabiilka idoro ee dagaalkaa ka maqnaa ee dhulbaanta dagaalkiisaa geliyo ah een kabaha dhabarka loo saarin een maxaabiis looga qabanin een weliba kabaha intuu gacmaha ku qaato waxba baa laegayaaa inuu ka dhicinayo idoro ayuu ahaa ma ii sheegi kartaa caqligiinu marka waxa weeye idinku dadka bini aadamka maskaxda kaga jira ee calooshu idinkaga jira
حاجه ضبو اذا كسو قال حاجه ضمر وحا لوغو تغايا وا لوغيا وسخ يا نجاس با لوغو تغايا عقلين لكن جدل اتكل هذه انا ايدي شيغايه دنت اتكل هذه قرشدين دنت اتكل هذه وحا وي اف بدرتان ودا كو قبستان اف بدرتان ركوع بجسار رجل وحا او ما جنجن ما غروا نما دراويش قال وحا انا لا ميل ترسن جن لما لا على هاي ما دز وحا كو على هاي او هذا وحا كو ما اما ميديا تاغلو اما هيلب كي يا فوستدي الا وانا قال لا ميس با هرغي سيلب كغير لا يكون تاد يا برقي مركا خنتان حقار سو قادتا بد ميديا تبادانه وحا امبنت ايدين شيغا يا خياليغا اي نفتي نو شكتن رغم مركو سي با دارنتي دا وي كدوانتا بحال لا يري ninka ira gubeedka ah ftadiisa irbadu ma marta marka hore maamada mar walba waa soo qaata rag markay is qabtaana boqol ritoo geeda ftadiisa marta la yeeyay ninka ira gubeedka macalinu marka waa mid dagaalkaas uu yiraahdo la xumaanin dulbahante waa soo ordaya wax idaan u dhihin waxaan idiin sheegayaa iidoro oo cod leer idin ku leeyahay caqli idin kuma ogeyn oo idin leeyahay abriina yaacaya يدور باتينا ما أرسب على هذا يدور باتينا نور دارود بانونا هداد يدور دقال كسو كشين دارود بكو قلينا هداد اسكا كان لعلي هو هداد اسكا كان لعلي سان او وحا اشيغانا يسان ادميريا كشيغانا يسان اي رونتاي قرو وانا صوتابت تشيغانا صوتابت حدي اي تان سنع ويدو انا يو دكت دبر براين او بلان ايه رجي سيدات كفار يسان يدورنا انتاسان ليه دارود اسماعيل البال ليه دارود اسماعيل البال ليه قالوا وحي دادا ستيتش اون تايم سيف اسماعيل ستيتش اون تايم سيف اسماعيل كروسكا marka uu ka gooshaatiga كروسكا marka uu ka gooshaatiga hadii aad markaba samayso كروسكاس kuwe kale ee go'i laha sagaal kale oo go'i lahayd buu badbaadinayaa macnaha erag waa inta ستيتش اون تايم سيف اسماعيل تشد لها كلام حيتها مرول برا رو فكر كوان تاجنا مرول برا فكر كوان تاجنا وانا تاجنا سيال بلو با حبدو يدو كسو عطي نوبانتو يهارتيو سيال كبلو دقال كي يدو كسو عطي عروتي نماتي دينا للين هاي يدور يدو كو تشبيي ووحو هايستينا قاطي برعانا برقين دردري كرأو برعانا يقا حيو بعد هذين انا هالكا ودافن which is biggest mistake oo aad samaysay khalad ku weyn aad samaysay baa laba ka taba hadda istaagtaan ama burcaad soo taabataan taariikh yelo ugu gurto dhulkan oo noo ka nabadgelyaan keenayna baa ahayd waa habar jecelo ay buurteedii fuusho imisa ka soo wareegtay waa hal sano oo kumbuleeda inta uu idar uu burursanayay waa tugaysan intaana diyaar badahaydeen macquul miya umaya أفر يلا أعطيك سعوة على ليه نبات نجي أتشوغو إذن ما صعونا إذن ما صعونا وأنا لقو سعودولي تبهورية دي ما دفاعينا تبهورية دا بيهن وصي يدوا عيوك إذن دالي تبهورية دا ما يقال ما دارو ما يقو يدورو نوكا قادا كران تابع مدامو نرغا مطاي حباكو من تدار ريها يقو عاينا نرغا مطاي وكسوقا باني مدودي كرتا ما هل كرتا حيني يمكو قلتلان ديك على سوفك سوقا دو سوفك سوقا دو مكينا دار معاني أروني إن هذا الله قرية أما إسخرية مية أما موقف كيسا بدلا من رجع أحرية كتير سيال بلاد تقول أنا سيال بام بلاد بام كل شيء سيد الناجع كم تيجي هاي وعاء أنا كسر غرغرني وكسر قبر الله في كنت سويس تكتب مود دودي كرا ما هذا كرتا يدور كات كات ليسيا برا ما دفاع كرتا ما يمد دفاع كرتا نلعب كيو غاريو أرسم بنا هاي نك إلبي إلى سومران ومن بنا هاي فلبان دويلكا يرى أمسان هاي فك مكاس قبطان إنه لو مطلع عددين نوي وانا يسنقالنا نتعرها النقا لابن ورعرها النقا بعد أنتون إننا خطر بوافرق بلونة شري نينا وحالونة شري كي إلي يلا بضان إلا بضان ورعوك أسمقنا يا هاي إلا بضان وحالي إنا ما يسحوانا يا ما يسحوانا هاي لا بضان إن فرق بنيكو قرحي وايستنا أنتضوها فرق بوحور نكي لونة شري
جيلaya nin la yiraahdo reer dalal baa wuxuu yiri waan caayaya ninka soda wiil oo madaradii oo weysan intu soo diyaarsaday buu yiri marka ninka caayo gabdhaha inta laabta ku diirtaan intu la soo riday gabdhaha kala caayiriya wuxuu yiri qurqureela gabadhaan qowl la yiraahdo qaalida kor joogo qunku u hilowey qaalida ana shaayna hadii la isku qabaaba qallac ku dayo qalku boodu daraa labadeena qudhood iyo qaabkoodu ahaa hadduu qaabku xubaada qudhaan ku jiray caawa ee walba saasay qolay adna noo qalbi raac gabadhii markuu intaa yidhi yaa wiil gabdhihii safka lagu diray markaas la kala caydhiyey faragu baa ku soo hadhay faragu waxa weeye ninkii yidhi sida miiga lalayaan cirka meel u galaa sida mooto gamceedka sida miirka miiga lalayaan cirka meel u galaa sida mooto gamceedka ma dhulka meel u jaraa intaasoo walba meel oo madalka qorxaya iyo inta ay mulka cabbisa anigaa ka mas-uula ninkii aan maase ku maagana intii aan madax goosto oo weliba dhiigga ka dhiigto yaa musqusha lagu tuuri oo haddana uu macla beeli macdireeye milga aadna iyo marxabee markii safka lagu diray yuu wuxuu yidhi masiibiyo walba waxaasaa noqda milgay lay mari waa wuu dareemay meesha inay shirqo lahay ujeedadan kale maxay tahay idorow waynu surannahay haddii aad dagaal cilaabiseen ood laydin kari waayey lawaa laydin kari layahay oo dhulbaanta laydin ka kari layahay oo abriini laangaabka ahaa ee labada magaalo degan daarood laga kari layahay welcome gacmo furanba kusoo dhaweynayna ninka daarooda nin dhaqaala kaga qayb qaata iyo nin gacan kaga qayb qaata iyo nin xoog kaga qayb qaata aan ka qayb qaadanin een difaacin dhulbaanta een idoor kaba la-eg u xidhinow nasab biyaha daarood mati hadalku ma dhanya meeshuu dooni baa jooga ninka daarooda een hawshaas xubinta uu ku leeyahay qaadanino daarood mati taana waxaan kaga gudbahayaa intaasoo daarood baan la hadlaya daarooda waxaan idin leeyahay stitch on time safe is nine maalinka haddii aynu celaad intaynu iswada raacno inaynu iidoon wuxu haystana soo raran lahayn berberina aynu soo raran lahayn ma taagnaateen arrinta maanta taagan waa stitch on time safe is nine waqtigii loo baaray guruska inaynu tolo ma aynaa tolin laakiin wartaladii baaday laba tala dhexdooda soo tala kaba koro dhabuu yidhi haddana way taagan tahay haddaba wiishii qaski meel lama tegin ya haddaba wiishii qaski meel lama tegin jirtiyo kuwa joogan ha dhaqaaqeen oo ilaa hargeysa ha u dhaqaaqeen kuwa bari iyo ilaa iyo puntland iyo ilaa sool iyo sanaag joogan ha dhaqaaqeen idoor kaba leegeen u xidhno aniga go'aankaygu waa midkaa waana midda ayna ka fursanayna horeyna waan idin berigii horena waan idin lahaa 470 nin oo maxaabiisa waxaad soo qabsateen ma un baa tiin idinku ya ma un baa tiin kuwa xunxun ka reer sugule ee reer sugulaan ahayd ee meelaha kasoo dhawaaqayo innagaa isuran innagaa isku wajahda innagaa inoo tala arrintaas ha soo qaxinaa sisef ariyana sidiina ha ka qaxinaa ilan markay laxbada aynu isku ridna waa naqaana waa qaxnaa waddanka waad ka tagtaan dhulka aad daaqaysaanna wala idaan daaqayn wala inaydaan daaqayn wala dhulka aad daaqaysaan ee resef area ee intaan waxmaano ku jeedna aad daaqayseen ee nabadda ku daaqaysaan wala colada hadday dhacday inaad daaqayn mana hanjabahayo mana baanahayaan liq ya taana intaasa kaga gudbahaya maxaa isoo haray maxaa isoo haray nimanka iidoore meesha ku jiro ee caytama haya ee komanta ku dhiiglayaasha su-aashaydu waxa weeye ma rag baa tihiin mise dumar idinku haddaad rag tihiin oo waxaad sheeganaysaan aad tihiin oo rag markaad isqabataan ftadiina ay boqol riti oo geeda ayna maraynin nin iidoora oo intuu soo qabsada ilo dooda oo aanu wax isdhihi karo oo aanu kala xaajo qaadan karo oo aanu wada hadli karo oo isdifaaci kara oo habraha iidoore lafaha cunaya difaaci kara maydinku jiraa no way cara ninkii ugu soo dhaca ma jiraa maydinku jiraa waas iidoorow war nin istifaaci kara oo doodi kara nin baan ahay qoodhii xalaala 9 bilood baan ku dhashay
واد فانتان ميلاها مركا لقاها لي ميديا واد كفانتان بق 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 تيك توك قبل قولي وحوال سو دوبتان ميلاها رواد كعيتنتان مجرانين يدورو إلا دودي كراني نين يدور أنت تصور كيس بنان كصور دقو هو يلا يا خالي شنجي كل شيء صور لي نفكر تو مروري أنا عرارين أو استفاع كرو أو يدور نبي دي سفولة يا ميدي كتيرة هدو تشيرو هل كان أكو كسوة يا أنا يدور عندي صور قبل سميع فلية يو وضع بالعرن يو نهود عاد مدو وبيجي الشباب اللي ينو كتير حيه soo qabso kuwa gabdhaha caayahaya ee gabdhaha commentiga ku caayahaya daarooda meesha ku jira ee wiilasha daarooda caayahaya aniga caayahayo rag baatiin rag matiin dumar dumar dhalay oo caana leh oo maatay abaatiin ukaadi cabdi cabdilani la yiraahdo yaa yiraahna kula doodaya sida ariga la yaarka lagu arkay isma qarinaysin soo qabso عبد عبد الله نكلي ده دو سوق بسوق تب تعال إيه أركايا لغو أركايا عيونه ما تشرتو أفهمه ما تشرتو وين الدفاع على رأك هذا دور يسوي دور عبد الله كاميرا ده فرو فرو كاميرا إلى هاي ما أنت ميدي دور وايد تسكرا سوقر سوقر سوق ما مر لبعض سوقر ما وافق كتاي واقوى شرتي تلفونك إيه سوقر أنا كل دور أيو يدور أيده. أنت أي صغر. صغر بسنك إلى أنا دور أيو. ومكسوة هي.